kulanti habboon daawada yaal halkani waa garaati fi qodobada aad ku daawgo doontaan warkeenana waxaa kamida gudoomiyasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku xayiran waddanka Turkiga sababtu waa maxay wararka garaati fi ayaad ku daawan doontaan Jubaland oo ka codsatay dawladda Soomaaliya inay si degdeg ah cunaqabateynta uga saarto deegaanada Jubaland iyadoo Jubaland xilligan ay la kulmayso xaalad adag oo dhanka nolosha Soomaalilaana dawladda federaalka Soomaaliya ayay ku eedaysay inay marin habaabinayso wada hadallo sax ah oo dhexmara Soomaaliland iyo Soomaaliya. Dawladda waddanka Jabuutina waxa ay ka qayb qaadanaysaa badbaadinta dhaqaalaha waddanka Itoobiya oo iminka heerkii ugu liitay maraya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finishna waxa uu shaaciyay inay sameeyeen dadkii aasi lahaa dadka u dhinta cudurka coronavirus oo asaga magaalada Muqdisho iminka ku soo badanaya. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Garaha TV-na waxaa ka mid ah Israa'iil oo sheegtay inay golaha ammaanka qaramada midoobay u gudbisay dacwad ka dhanaa ururka Hezbollah, iyo dawladda Mareykanka oo Shiinaha u dirtay digniin culus oo ku aadan inuu Shiinuhu joojiyo daantaansiga uu ka wado badda koonfurta Shiinaha, isagoona Shiinuhu uu halkaas saliid iyo gaas uu ka baarayo dawladda waddanka Mareykanka ay si weyn uga carootay. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaha TV daawadayaal meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan idilkiinba. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, fadlan daawad haddaad joogto xilliga salaada sowtka waajibka la dibna u bilow inaad dhihaatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Macadka Daru Xifaad oo ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxa uu bixinayaa si online ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo xadiista. Haddii aad daneynayso daawada adiga iyo caruurtaadu horay u gaar oo lambarada shaashada inay kaga muuqdo kala xiriir. Aynu ka horeyna labada gudoomiye ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku go'doonsan waddanka Turkiga. Gudoomiyaasha aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkii dambeeyay ku sugnaa waddanka Turkiga ayaa halkaasi ku go'doonsan iyadoo ay saameyn ku yeelatay xayiraadaha dunidu ay soo rogtay ee ku aadan kahortaga cudurka COVID-19. Maxamed Murtashi Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, iyo Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa labaduba ankara u joogeen howlo shaqo oo ay Turkiga u tageen, waxaana iminka muuqata inay halkaasi ku go'doonsan yihiin sida ay noo xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa halkaasi kolkii horeta u tagay shirar iyo nasiyo inay ku soo qaataan, balse iminka waxa ay ku xayiran yihiin waddanka Turkiga iyagoona dhowr jeer dalbaday in diyaaradii caalamiga ah maadaama la joojiyo duulimaad gaar ah loo diro. Wararka aynu helayna ayaa sheegaysa in xukuumadda Soomaaliya ay diyaarad qaas u dirayso gudoomiyaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaano badan oo halkaasi ku xayiran, islamarkaasna u baahan in dalkaasi laga soo qaado si dib loogu soo celiyo gudaha Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysa waddanka Turkiga ayaa iyadu waxa ay wadaa dadaallo ay ku fududeynayso sidii diyaarad qaas loogu diri lahaa, islamarkaasna ay Muqdisho uga soo deji lahayd mas-uuliyiintan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo labada gudoomiye iyo xildhibaanada iskugu jira oo ku go'doonsan waddanka Turkiga oo ka mid a meelaha uu saameynta aadka u liita ku yeeshay cudurka COVID-19. Dawladda Soomaaliya ayaa la tacaalaysa sidii cudurkaasi looga hortagi lahaa, balse haddana mas-uuliyiinta ku go'doonsan waddanka Turkiga ayay doonaysaa inay soo qaado si ay gudaha magaalada Muqdisho u keento, islamarkaasna halkaas ay isku karantilaan muddadii looga baahnaa in ay iskarantilaan 14 maalin dhan, sida aynu ka soo xiganay ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya.
dawladda turkiga ayaa soomaaliya si weyn uga saacidday dadaalada kala duwan ee la doonayo in wax looga qabto cudurka covid-19 iyo sidoo kale soo celinta dib u dhiska iyo horumarka soomaaliya oo aanay minka dawladda soomaaliya ka gacan siinaysa sidii labada gudoomiye ee baarlamaanka soomaaliya dalkooda loo keen lahaa loogana soo qaadi lahaa waddanka turkiga ay ku xayiray yihiin dunida oo dhan ayaa u kala xiran cudurka covid-19 iyadoona ay muujinayaan dadku walwal xoogan oo ku aadan in cudurkaasi uu saameeyey badi nolosha bil-aadanka islamarkaasna wadamadii dhamma ay kala xiran yihiin iyadoo mas-uuliyiinta qaarkoodna ay ku goodoonsan yihiin wadamo kaleeta kuwaas oo aan heli karin inay waddankoodii tagaan balse guddoomiyaasha baarlamaanka soomaaliya iyadoo dowladaha turkiga iyo soomaaliya iskaashanayaan waxaa la filayaa in magaalada muqdisho dib loogu soo celiyo halkaasna laga soo dejiyo si ay dalkooda ugu shaqeeyaan islamarkaasna ay ka qayb qaataan dadaalada ka socda gudaha soomaaliya baarlamaanka soomaaliya ayaa laga sugayay howlo muhiima oo ay ka mid tahay ansixinta sharciga iyo dastuurka qaranka soomaaliyeed oo iminka heer gabangabaa marayay iyo sidoo kaleeta sharciyo kaleeta horyaala baarlamaanka waxaana la filayaa in baarlamaanku markii uu furmo ay qaadi doonaan tallaabooyin muhiim u ah doorashada waddanka ee sanadka 2021. Jubbaland ayaa dalbatay in dowladda Soomaaliya ay xayiraada ay ka qaaddo xilli deegaanada Jubbaland ay ka jirto xaalada adag oo dhanka nolosha. Jubbaland oo la kulmaysa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dowladda Soomaaliya taas oo ay Jubbaland ku weysay taageeradii beesha caalamka inteedii badneed ayaa hadda waxay dalbanaysaa in si degdeg ah dowladda Soomaaliya ay u qaado xayiraada saaran Jubbaland. Gudoomiyaha arrinta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland oo ka qayb galayay shirka mareegta internetka oo lagu qabtay oo shir gudoominaya ra'iisul wasaaraha qaranka mudane Xasan Cali Qeyre ayaa dalbaday shirka dhaxdiisana ka sheegay inay u baahan yihiin si degdeg ah loo qaado xayiraada dowladda Soomaaliya hay'adahana loo fasaxo Jubbaland si dhaqaalaha Jubbaland ay soo kabtaan isla markaasna ay Jubbaland awood ugu yeelato sidii loola tacaali lahaa cudurka coronavirus iyo sidoo kale dhaqaaleyada baahsan ee xilligan ka jirta deegaanada Jubbaland iyadoo xaaladda samafalka deegaanada Jubbaland ay liitaan sidaas darteed ay u baahan yihiin in si degdeg ah xukuumadda Soomaaliya ay talaabo u qaado. Shafiic Raabi Kaahin oo ah gudoomiyaha arrinta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ayaa sheegay in sidoo kale shirar kale oo ay ka qayb galeen oo wasiirka maaliyadda shir gudoominayay uu ku dalbadeen in xiriirka ganacsi ee dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland uu aad u hooseeyo ayna taasi sababtay in Jubbaland deegaanadeedu ay noqdaan kuwo aan horumarsanayn sidaas darteedna looga baahan yahay wasaaradaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo madaxda qarankuba inay qaataan tallaabo muhiim ah badbaadinta shacabka deegaanada Jubbaland isla markaasna xayiraada la qaado si dadka reer Jubbaland ay u helaan caawinaada ay u baahan yihiin iyo in laga taageero sidii ay iskaga difaaci lahaayeen dunida maanta dhibaatada ka taagan oo ay ka mid tahay ka hortagga cudurka COVID-19. Inta badan deegaanada Jubbaland hay'adihii tagi jiray ayaa joojiyay taageeradii ay siin jireen maamulkaasi waxaana ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya ay uga digtay hay'aduhu inay si madax bannaan u tagaan deegaanada Jubbaland maadaama maamul ay dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay uusan halkaasi ka jirin. Waxaa kaletoo la sheegay in Dr. Shafiic Raabi Kaahin oo ah gudoomiyaha rugta ganacsiga uu sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Mudoobe uu danaynayo in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ay iska kaashadaan kahortagga cudurka iyo sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed taasoo muujinaysa in si weyn la iskaga difaaco xanuunka isla markaasna kahortag ballaaran la sameeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay dhowaan in 1 milyan ay u qoondeyso maamulka baleedyada taasoo ay ku jirto maamulka Jubbaland waxaana la filayaa maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay u bilowato wadiiqo cusub oo ku aadan sidii la iskaga kaashan lahaa arrimaha coronavirus iyo sidoo kale iskaashi dhanka dhaqaalaha oo lagu badbaadinayo shacabka deegaanada Jubbaland. Waa iyagu la daalaadacaya dhibaatada ka dhalatay aqoonsi la-aanta dowladda Soomaaliya aysan aqoonsanayn maamulka Axmed Mudoobe oo kolkii horeetaba si aan dowladda Soomaaliya raalli ka ahayn ku yimid magaalada Kismaayo isla markaasna ku qabsaday doorasho uu ku soo baxay oo ay dhaliilsanayeen qaar ka mid ah dadkii la tartamayay. Soomaaliland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay marar habaabinayso wada hadallo sax oo dhexmara Soomaaliya iyo Soomaaliland. Xukuumadda Soomaaliland ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya aysan diyaar u ahayn
inay si wada jir ah uga wada shaqeeyaan Soomaaliya iyo Soomaaliland wada hadalla sax ah oo labada dhinac dhaxmara. Wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliland ayaa sheegay in Soomaaliland ay diyaar u tahay in wada hadal ka fool ka fool ay dhaxmaraan Soomaaliya iyo Soomaaliland, balse ay dawladda Soomaaliya marin habaabinayso wada hadalladaas oo aysan si sax ah u marayn, iyadoo doonaysa inay waqtiga ku dhameysato wada hadallo uu sheegay inay afka ogaliya yihiin kuwaas oo aan wax natiijo laga gaarin. Xukuumadda Soomaaliland sidoo kale waxay sheegtay in hadallada warbaahinta la isku marsiinayo ee ku aadan wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland ay intooda badan yihiin kuwa been abuur ah oo la doonayo in lagu maran habaabiyo wada hadalladii hore u jiray ee dhexmari jiray Soomaaliya iyo Soomaaliland xilligii dowladihii soo maray Soomaaliya, sida midii Xasan Sheekh Maxamuud oo wada hadalladu ay heer fiican gaareen. Xukuumadda Soomaaliland waxay hoosta ka xariiqday in Soomaaliland ay diyaar u tahay tallaabo walba oo looga wada hadlayo arrimaha masiiriga ee u dhexeeya labada dhinac, balse aysan qaadan doonin in la marin habaabiyo wada hadallada islamarkaasna laga dhigo oo kaliya wax warbaahinta loo adeegsado islamarkaasna lagu jahawareeriyo shacabka Soomaaliyeed. Waa iyagu danaynaya wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo halka ay ku dambeeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer wareertay sheegtay inay ka go'an tahay in wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland la dardar geliyo isla markaasina loo qabto si waafiya si labada dhinac ay uga wada hadlaan dhibaatooyinka iyo sidoo kaleete waxyaabihii la isla soo maray layskana cafiyo dhibaatooyinkii dhacay, iyadoo loo soo wada jeesanayo sidii labada dhinacba ay u qaadan lahaayeen tallaabooyin muhiim ah oo ay shacabka Soomaaliyeed isha ku hayaan. Dowladda Jabuuti ayaa ka qayb qaadanaysa sidii loo badbaadin lahaa dhaqaalaha waddanka Itoobiya oo iminka oo Suudaan weyn uu ku socdo. Dowladda Jabuuti ayaa dhawaan shaacisay in adeegga dekadaha ee bilaashka ay ka dhigayso 60 cisho ay siinayso waddanka Itoobiya badeecooyinka ka soo dhoofaya dekadaheeda, isla markaasna ay kala soo degayso Itoobiya. Jabuuti ayaa sheegtay in tallaabadan u qaaday sidii ay u caawin lahayd dhaqaalaha Itoobiya oo xilligan meel adag maraya una saameyn ku yeeshay cudurka COVID-19. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay in cadad lacageed uu dalkeedu ku weynaynayo muddadaas labada bilood, isla markaasna uu ku taageerayo dowladda Itoobiya si sare loogu qaado dhaqaalaha Itoobiya, isla markaasna soo kabasho ballaaran loo muujiyo. Abuukar Cumar Xaddi oo ah gudoomiyaha marsooyinka iyo aagga canshuuraha ka caagan ee dekada Jabuuti ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay siin doonaan fursad ay ku badbaadiso dhaqaalaheeda. Dekada Jabuuti waxaa isticmaala shacabka Itoobiya isla markaasna dhaqaale badan ka soo galaana dowladda Jabuuti, iyadoo Jabuuti ay qaaday tallaabo muhiim u ah in dhaqaalaha Itoobiya la badbaadiyo lagana hortago dhaqaale yari baahsan iyo sidoo kaleete dhibaatooyin ka dhasha xanuunka coronavirus oo isagu saameyn ku yeeshay waddanka Itoobiya. Itoobiya ayaa deegaanadeedu aysan lahayn wax dekada, isla markaasna waxyaabaha Itoobiya dadkeedu ay cunaan inta badan waxay ka soo degaan dekadaha waddanka Jabuuti, iyadoo xukuumadda Jabuuti ra iminka abaal marin uga dhigtay dowladda Itoobiya inay siiso canshuur dhaaf 2 bilood. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shaaciyay inay sameeyeen dadkii loogu talagalay inay aasaan dadka u geeriyooda cudurka coronavirus oo asagu magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya iminka si weyn looga dareemayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in qaabka loo aasi doono dadka gudaha Soomaaliya ku dhintay cudurka coronavirus oo ku sii faafaya Soomaaliya xilligan dhimashadiisuna ay gaartay ilaa 7 ruux ay diyaariyaan. Cumar Finish waxa uu sheegay inay diyaariyaan koox loo tababaray inay dadkaasi aasaan, isla markaasna qataraha cudurkaasi ka dhalan kara ay fududeeyaan si uusan bulshada ugu dhex faafin. Cumar Finish ayaa ka dhawaajiyay in kooxdaasi ay diyaariyeen inay aasi doonaan dadka u geeriyooda COVID-19 ay qayb ka yihiin culimo Soomaaliyeed
oo bulshada loogu talagalay inay ka wacyi geliyaan inaysan dadka isku soo ururin meydka isla markaasna aysan isugu imaan goobta meydka lagu aasayo si looga fagaado in cudurkaas uu saameyn ku yeesho dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeyay dadaallo kala duwan ugu jirtay sidii cudurka looga hortagi lahaa, balse maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay inay iyagu diyaariyeen dadka cudurkaas u dhinta aasi lahaa isla markaasna bulshada Soomaaliyeed yareyn lahaa khataraha ka soo wajahaysa dadka Soomaaliyeed oo iyagu inta badan qofkii ka dhinta soo aasa, taasoo sahlaysa in cudurku bulshadu ay isku gudbiso. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inay tababar xirfad sare ay siiyeen dadka loogu talagalay cudurkaas inay dadka u dhinta inay aasaan isla markaasna ay yihiin dad iskugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada oo lagu hallayn karo meydka, eeladooduna ay uga samri karaan meydkaas inay yihiin dad xanaaneynaya oo aasaya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa horay u soo saaray amarro gobolka Banaadir ugu soo rogay oo ka dhana ah bulshada isla markaasna looga wacyigelinayo cudurka, laguna amrayo inay guryahooda joogaan si looga hortago isla markaasna lagu yareeyo faafitaanka COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu kordhay kiisaska kala duwan ee cudurka coronavirus isla markaasna dhimashadu ay gaartay 7 ruux, sidoo kaletana ay jiraan dad ka soo qabtay oo bogsooday cudurkaasi. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaana iska kaashanaya sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka ka dhalanaya cudurka sii faafaya, gaar ahaan bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed. Wayagu inta badanba isku booqda meelaha isbitaalada iyo goobaha kaleete. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa khatar weyn ugu jira cudurka, iyagoo qofkii u dhinta cudurkaasi aasa, taas oo ka qayb qaadanaysa cudurku inuu faafo isla markaasna dadka aasaya aysan ahayn dad u tababaran inay cudurkaasi iska badbaadiyaan. Balse maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu qaaday tallaabo muhiim u ah arrintaasi, isla markaasna shacabka Soomaaliyeed looga hor istaagayo faafitaanka cudurka COVID-19. Weli waxaa daawanaysaan wararka Garaa TV iminkana akhbaaraadkii caalamka. Dowladda Israa'iil ayaa sheegtay inay golaha amaanka qaramada midoobay u gudbisay dacwad ka dhana ururka Hezbollah. Israa'iil waxay ku eedeysay Hezbollah ee Lubnaan inay isku dayo dhowr jeer ay ku soo xadgudbeen dalkeeda, waxayna sheegtay inay cabasho u gudbin doonto golaha amaanka qaramada midoobay hawlgallada iyo kicinta xiisadaha ee ka socda xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil ay si buuxda u cambaareynayso ficilada guracan ee ay rajaynayaan in dowladda Lubnaan ay wax ka tiraahdo isla markaasna ay ka hortagto khatarta halkaasi ka dhalan karta. Ururka Hezbollah oo xiriir fiican la leh Lubnaan ayaa inta badan isagu weerar ka geysta waddanka Israa'iil. Dowladda Israa'iil waxay sheegtay inay dacwad ka dhana ururkaas ay gudbin doonto qaramada midoobay. Qaramada midoobay ayaa iyadu inta badan baaqiye ka soo saarta xasaradaha ka taagan dhulka reer Falastiin ee ay ku hardamayaan dowladda waddanka Israa'iil ee xoogga ku haysata iyo kooxaha iyagu doonaya inay u dagaalamaan xorriyadda reer Falastiin. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil waxa ay walwal ka muujinaysaa awoodda sii kordhaysa ee Hezbollah oo ay sheegeen inay dhibaato ku tahay waddanka Israa'iil. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa dalka Shiinaha u dirtay digniin culus oo ay ku sheegtay inay joojiso daandaansiga ay ka wado badda koonfurta Shiinaha, asagoo sheegay Shiinuhu inuu halkaasi saliid iyo gaas uu ka baarayo badda lagu muransan yahay. Ilaa dhinaca ammaanka ee gobolka ka hawlgala ayaa Reuters ugu waramay in jimcihiina ay sheegeen in Shiinuhu badda lagu muransan yahay uu u diray maraakiib saliid iyo gaas ka baara oo ay leedahay shirkadda lagu magacaabo Petronas, tallaabadaas oo Maraykanka ka caraysiisay. Markabka Hayane Diisha 8 waxa uu horaantii 7 ku sugnaa Fidyamnaam, waxaana halkaasi maraakiib kaleeta uga sii horeysay, waxaana la sheegay inay saliid baarayeen. Mareykanka waxa warbixin qoraal oo digniin u diray Shiinaha, asagoo soo saaray oo sheegay in Shiinuhu muddadanba uu waday tallaabo daandaansi ah.
shinuhu waa inuu joojiyaa dabeecadaha nuucaan oo xiisadda iyo xasaradaha abuuri kara ee ka dhici kara gobolka, ayuu yiri Mareykanku. Waxa uu Mareykanku u diray tallaabooyin nuucaan ah inay waxyeelayn karaan ammaanka, ayna wiiqi karaan suuqa tamarta ee Hindiya ilaa iyo Basaafiakiya. Horaantii toddobaadkan, xilli uu markabkaasi ku sugnaa dalka Vietnam, fayan u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha, waxa uu sheegay in markabku uu ku hawlan yahay si caadiya, isla markaasna aysan dhibaato taagnayn, balse madaxda Mareykanka ayaa eedeyn aan jirin dusha ka saaray xukuumadda Beijing. Dowladaha Mareykanka iyo Shiinaha ayaa inta badan iyagu isku khilaafa badda koonfurta Shiinaha oo muran xoogan ka taagan yahay. Waxaad naga daawanaysaan Kiraa TV daawadayaal meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono wararkan. Warar la mid ah, assalaamu calaykum wa rahmatullaahi tacaalaa wa barakaatuh.